واحكام العيد عيد يا وحي اسلامك كيري سير معلومات قودو قوغا انه اوقفكو كفى الي سنكرا مال انت عيده مركا اوه الرئيسة حكمة المشروعية حكمة اللوتشي دي وحويا قالوا لي ما مالنا فرحان بيلي وما انت مسلم كفرحيه وما لها عالم كبرك الله يقول عدوا لي بقى ايانا الدبال دكتا ما ايانا الدبال دكتا بيلي نبي قلنا وحولا هذا عيدنا اهل الاسلام dadka siyaaciyaare ina iska daawa maalintii ciidayne wuxuuna nabigu tagay sallallahu alayhi wa sallam madina iyadoo ay leeyihiin reer madina laba maalmood ay ciidaan nabigu iska daayay buu laba kala ilaahay idin ku bedelay ciidul fitr iyo ciidul adha hukumkeeda marka la eego culimada islaamku qaar waxay leeyihiin waa waajib oo lagama tagi karo qoliyaha qaarkoodna waxay leeyihiin waa waajib kifaaya haddii bad sameeyo innaga inta kale uu ka dhacaya in badan oo ka mid waxay leeyihiin waa sunno aad u adag sunnahaasaynu ku daynay waxaana u daliila nin baa nabiga weydiiyey sallallahu calayhi wasalam sida xadiidka saxiixa ku sugan salaad maxaa laygu leeyay buura shantaasuu nabigu u sheegay shantaa mooye wax kaloo faralay miyuu jiraa maya marka hadda xadiidkaasuu nabigu ku caddeeyey salaada faralkii inay shantaasuun tahay salaada iyada ah salaada ciida marka la eego waqtigeed sida uu cabdullaahi ibn basr xadiidka saxiixa ah warinaya uu tilmaamayo waxa uu leeyahay innaa kunnaa qad faraqnaa saacatana haadihi markaanu nabiga la tukan jirna saacadda iyadanoo kale waan ka bixi jirnaa ciidda waqtigaasina wuxuu ahaa waqtigan salaatu duxada la tukado hadday dhacdo inay dadka dhaafto salaadda ciiddu oo maanta ciidahayd la ogaan waayo berri la ogaado amaba galabtaba la ogaado berri baa la tukanayaa oo gelinka horun baa la tukadaa sidii dhacdayba waqtigii nabiga sallallahu calayhi wasalam salaadan meesha lagu tukanayaa waxay ku fiican tahay fagaaraha bannaanka musalla alciid baa la yidhaha meelaha bannaan in loola baxo si ummaddu ay isugu arkaan haddii masjidka lagu tukadana dhib ma leh salaada iyadaa adaan ka horeeya iyo aqiimitoona ma leh aadaabta loo baxayo aadaabu alkhuruuji ila almusalla waxaa fiican dadku inay maydhaan maydhasho sunno ah sidaasaan u samayn jiray ibnu cumar intaanu bixin ka hor ciidda sunnaha nabiga isagoo raacaya inuu isqurxiyo qofku oo cadar barsado weyn marka loo eego ragga cumar ibnu khadaab baa nabiga wuxuu ku lahaa sallallahu calayhi wasalam maradan wanaagsan iibso aad isugu qurxisid ciidaha iyo wufuudda kuu imanaya ilaa waftiga tunjiraac iyo daciifnimo lama tusiyo xarago iyo mudakarnima la tusiyaa ibnu cabaas waxa uu leeyahay xadiidka saxiixa ah rasuulku waxa uu xidhan jiray maalinta ciidda burdatan xamraa maca wis xamuuradaysan oo fiican oo xagga casaanka xigta ciiddan ciidulfidrida waxa fiican in la sii cuno wax oo xoogaa quraaca la sii cuno siduu nabiguba u cuni jiray xabado timir ah ciidda laakiin ciidul adxada la yidhaahdo waa la sii soomanaanayaa sunnayaasheeda waxaa ka mid ah in takbiirta la akhriyo walitukmilu alciddata walitukabbiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun ilaahay baa wuxuu yihi intoo tirada dhammaysaan baydin takbiirtana raacin ciidda waxaa fiican dumarku inay soo baxaan iyo ciyaalku si ay uga qayb qaataan rabbi bariga halkaa ilaahay lagu baryayo iyo naxariista ku soo degaysa waa siduu tilmaamaya xadiidka saxiixa ah min xadiidi mucatiya
xataa waxaa la soo saari jiray bay tiri kuwa caadada leh iyagoo dhinaca iska fadhiisanayo dadka la tukanay. Markii uu nebigu uhi soo baxna, qaarkood ay yidhaahdeen mara xijaab aanaan haysanin iyo jilbaab, dee kuwa kaleba waxaa ka siiyaan buu yidhi oo hablaha kale ha ka caawiyaan. dariiqa in la isweydaariyaa wanaagsan oo barkhaati buu inoo noqonayaa maalinta qiyaamaha dhulka laftiisu. yowmaidin tuxadithu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha, ilaahay baa ku daabacayo maalintaasu dhulku inoo markhaati kacaya. wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkeennana waa la qorayaa. waddadaynu ka tagnay iyo taynu ka soo noqonaynu kala duwaynaa, siduu sheegaya xadiidka saxiixu lbukhaari min xadiidi jaabir ibni cabdillaahi, nebigu saasuu samayn jiray. waxaa fiican in loo lugeeyo oo aan gaari la fuulin, maadaama uu qofku kari karayo. dadka waayeelka ah iyo masaafadu hadday fogtiyo gaaribaa la yska fuuli, laakiin haddii la lugayn karo in la lugeeyaa fiican. weliba magaalooyinka waaweynna saxmad baa iska jirto, lugtaaba fiicanba. sunno ka horeeya ma leh, sunno ka dambeeyana ma leh, sidaa aanay u lahayn adaan iyo aqiimidba, oo waaba salaad sunno aba. salaada iyada ah ciidda xagga khudbaddeeda marka la eego, ibnu cabaas ayaa beryihii dambe arkay iyada wax layala biirbiiriyay ama wax la bedbedelay. halkaasaa wuxuu yidhi allah ka raalli noqdee, nebigaan la tukaday sala allahu calayhi wasalam ciidda iyo abuubakar iyo cumar iyo cuhmaan waxay horaysiin jireen, kaanuu yusalluuna qabla alkhudba, salaaday horaysiin jireen khudbaduna way dambayn jirtay buu. markaa rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam khudbadda waa akhriyaynaaye, dee qofkii doonaana wuu dhagaysan, kii doonaana wuu ka tegi karaa. waxaase yara moodaa dadkeennu markay yara fahmi waayaan imaamkun bay ku soo xoomaa, markaasuun bay iswada hortaagaan. markaa waxaa fiican dee qofku inaanu saxmadayn dadka dhagaysanaya, ama uu iska tago ama uu si adab la u fadhiyo, imaamkuna inuu soo gaabiyo weeye. tahni'ad baa sunnaa, attahni'a dadku ummaduhu waxay yidhaahdaan u hebel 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 iyo heblaayo, ama hebel iyo hebel hambal iyo isu direen, laakiin waxa la diray ma sheegaa, waa meel madhan. wuu hambaliyey muxuu yidhi waaye waxba ma odhanba, laakiin inaga waxa la odhanayaaba laynoo sheegay. sanad xasana waxaa ku sugan sida xaafidku tilmaamayo inay saxaabadu odhan jireen dabcan nebigunbay ka ogaadeen taqabbal allahu minna wa min, annaga iyo idinkaba allah inaga aqbalo, inaguna saasaynu leenahay. markaa rabadaan wanaagsan iyo gebagabadeedii insha allah dadambena waxaynu ilaahay ka rajaynaynaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. wa jazaakum allahu khayran wa taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.